السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحا فرحتنا قال انت هذا الكمبيوتر كا اني نسون بردكت برشدة ويندوز 10. ويندوز 10 وحو كم يده ويندوز اذا اي مايكروسوفت سوسارت والليتست فيرشن اي سوسارت طبعا، وهذا الكمبيوتر ده اوضن بيل استعماله لابد اكون يتوانك ون لو لبدو كن حاليا لو يقانو ويندوز 10 اما ويندوز كي تبنات طبعا. ويندوز سيدي كوري وحا كميدا ويندوز 7 وحا كحيق ويندوز 8 كدب نو حلا مرايا هدا ويندوز 10 وحا مرانينا سيد الله استعمال ويندوز كي وحا ينسو قد بينا انو عبدالله فادنا برشادة وحا مرادونا وحا لغو مقا عبا ابليكيشنز ابليكيشن محقن كوبنا طبعا لين ويندوز فري توتوريال search result aan tagi doonaa kadib to search term aan tagayna kadib waxaan tagi doonaa start menu all apps kadib markaas back ayaan samayn doonaa. casharkeena waxaan rajaynayaa inuu intaas ka koobnaan doono haddii allah subxaana watacaala yiraahdo daawasho wacan biidni illah. sida la soo sheegayba waxaa la tilmaamay windows 10 wuxuu similar la'egyaha lamid yahay sida loo isticmaalay windows 7 markaad fiirisa maaragtay start menugiisa, laakiin dhinacyo badanna wuxuu ka qaatay sida blockska windows 8. marka sidaas daraaddeeda waxaana loo sheegay waxaa search box. search boxka waxaa lagu magacaabaa meeshaad macluumaadkaad raadinaysa ka qorayso kasoo qaad. waxaa rabtaa inaa ogaato calc loo soo gaabiyo calculation sorry calculator loo soo gaabiyo kelidaa siinaysa kadib waxaa kusoo baxaya calculatorkaada. calculatorka wuxuu qaybsamaa dhowr qaybood standard scientific program iyo data calculation. marka noocyada aad isticmaalaysa adigaa yaqaano, laakiin an standardkan udiinay. taas waxay igaheed serge boxiska waxyaalaha laga hela ama aad arki karto serge boxsaa riixday. marka serge box riixana wuxuu qaybsamaa qaybta koowaad home term home waxaa ku xiga setting waxaa ku xiga kadib marka provider feedback inuu qofkii feedback ka bixiyo. markaan click siina midka u horeysa start tape searching apps file setting waxyaalaha raadinaysa halkan ku qoraysa sida kusoo qaad oo iskiya raadinaya on screen keyboard click markaan sii u soo baxaa intaas oo isla garana umale serge shaqadiisa waxa aad raadinaysa inaad ku qorto. kasoo qaad windowskaaga noocu yahay inaa ogaataa rabtaa winfera ku qoraysaa kadib intera leedahay kadib waxaa soo baxaya windowskaaga noocu yahay iyo waqtiyada la sameyn. haddaa intaas isla garanay waxaan u gudbayna waxa lagu magacaabo halka u sarreysa. halka u sarreysa waxaa ku yaala serge home setting oo feedback. haddaa isaga click siina intana way ku jiraan waa kana settingka waa kana markaa fiiriso feedbackana waa kana. laakiin waxaa ka wada tegi kartaa kulligood halkaas click haddaa siiso. serge waa meesha wax ku qoraysood raadinayso macluumaadka raadinayso word baadaa tiri macluumaadka raadinaysa ayaa soo baxaya kaasaa lagu magacaabo serge. homeku waa meesha ku tusayso inaad ku noqoto daaqadda u horeysa. settingna waa meesha aad kombyuutarka rabta inaa wax ka badbadasho. kasoo qaad cortana is supported the region and the language you are selected. hadda off way laakiin on haddaa ka dhigto waxay sabargaraynaysaa luuqadda iyo shaygaaad isticmaalayso. maxaa lagu dhahay device search waxaa lagu raadinayaa contents using device search history waxyaalaha history. haddaa xiro marka wuxuu noqonayaa waxyaalihii kale oo maaragtay off noqonaya. online search support clear all haddaa dhahada clear oo noqonayo.